Militeriga dawladda Itoobiya ayaa hanjabaadii ugu cuslayd u diray waddanka Soomaaliya. Waxaa uu sheegay hadii ay joojin waayaan madaxda magaalada Muqdisho daandaansiga diblomaasiyadeed inay ka qaadi doonaan talaabo. Dhawaaq ka soo yeedhay markii labaad wasaaradda difaaca ee waddanka Itoobiya ayaa u ah digniin kama dambaysa ah waddanka Soomaaliya. Dhinaca kalena madaxweyne Biixi iyo raysal wasaare Abiy Axmed ayaa kor u sii qaadaya damacooda iyo iskaashiga labada waddan. Si ay u meel mariyaan danaha siyaasadeed ee ay geeska ka leeyihiin iyo is-afgaradka dhowaan dhexmaray. Hadaba muxuu uga dhigan yahay waddanka Soomaaliya dhawaaqa hanjabaadeed ee markii labaad ka soo yeedhay dowladda Itoobiya? Warbixintan ayaynu ku falqaynaynaa. Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya ayaa hanjabaadii ugu cuslayd u diray maalinnimadii shalay ahayd waddanka Soomaaliya. Waxana uu daaha ka rogay haddii ay joojin waayaan daandaansiga siyaasadeed iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ay wadaan. Inay iska difaaci doonaan oo ay Muqdisho tahay cadowgooda koowaad ee ay markan iska eegayaan. Waxaa xusid mudan in ciidamo Itoobiyaani ay ku sugan yihiin waddanka Soomaaliya oo qaybo ka mid ah nabadgelyadeeda ilaaliyaan. Fikirkii uu madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud kaga hor imanayay danaha Soomaaliland iyo damaca Itoobiya ayaana noqday halkumataal. Marka loo eego wejigabaxa siyaasadeed ee uu kala kulmay arrimaha dibadda iyo tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee uu qaadayay, iyada oo dacwaddii ugu dambeysay ee uu u gudbiyo beesha caalamka ayna jiitala'aan ku soo celisay, sida oo kalena rajada ka xumaysay siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Itoobiya ayaa hore Soomaaliya ugu dirtay dhambaal hanjabaada kaasi oo ay kaga dalbanayso inay joojiso faragelinta ay ku hayso heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaray. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaan arrintaasi dhag jalaq u siin ee sii waday tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee ka dhanka ahaa heshiiska aqoonsi ee Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaray, kaasi uu madaxweynaha Soomaaliya uu markii ugu dambeysay daaha ka rogay. Arrin ka fajicisay dadka Soomaalida oo ahayd inaanu Itoobiya dekeda u diidanayn, hase yeeshee uu diidan yahay heshiiskii ay Soomaaliland la gashay. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo arrintaasi xaraar cad iska taagay ayaa sheegay inuu Soomaaliland ku doortay goobta aasaasiga ah ee ay ku taallo. Waxaa intaasi dheer, nabadgelyada la isku halayn karo ee Soomaaliland ka hana qaaday 73 sannadood ee ugu dambeysay, taasi oo aan ka jirin waddanka Soomaaliya. Dhowaan ayuun bay ahayd markii ay ciidamada Soomaaliland ee militariga ah iyo kuwa Itoobiya iskaashi yeesheen oo ay ku kulmeen labada taliye militari magaalada Addis Ababa. Iskaashiga kan oo sii hana qaadaya ayuu ku soo beegmayaa hadalka taliyaha ciidanka Itoobiya uu ku sheegay faragelinta haddii ay Soomaaliya joojin weydo inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayaan, maadaama oo ay danahooda ka hor imanayso. Dowladda Itoobiya ee uu hogaaminayo Abiy Axmedna waxa ay maagan tahay tallaabooyin lama filaan ah toddobaadada food inagu soo haya, kuwaasi oo ay ku aqoonsanayso Jamhuuriyadda Soomaaliland, sida oo kalena ku meel marinayso heshiiska iskaashi ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi dhexmaray. Dhaqdhaqaaqyadii mas-uuliyiinta waddanka Soomaaliya ayaa iyaguna yaraaday maadaama oo ay albaabada diblomaasiyadeed ku soo xidhmeen ee caalamka. Soomaalilandna waxa ay isu diyaarinaysaa inay marti geliso fariisimadii ugu badnaa oo ay ka samaysanayaan waddamada Mareykanka, Imaaraadka Carabta, iyo sida oo kale dowladda Itoobiya oo heshiiskeedu hadalhayn badan ka dhaliyay geeska. Digniinaha iska soo daba dhacaya ee Abiy Axmed uu iskaga joojinayo diblomaasiyadda waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay muujinayaan in lagaga gacan sarreeyay siyaasadda arrimaha dibadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo xulufadiisa, iyada oo ay dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland kaga saameyn bateen urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika, iyo sida oo kale qaramada midoobay. Oo waraaqdii ugu dambeysay ee dacwadda ahayd ee ay u direen diblomaasiyiinta Soomaaliya ku soo celisay natiitala'aan. Waxa kale oo walaac xoogan ku abuuray siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya iskaashiga labada ciidan militari ee Soomaaliland iyo Itoobiya.